xaaladda magaalada laascaanood ayaa saaka oo khamiisa deggan marka la barbar dhigo daryanka rasaasta iyo dhawaqii dhinacyadu ay iswadaarsanayeen ilaa xalay fiidkii ciidamada somaalilan ayaa la xaqiijiyey inay gebi ahaan bafaaruujiyeen goobihi ay kaga sugnaayeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaasoo ay maamulayeen shan iyo tobankii sano ee ugu dambeysay ma jirta ilaa hadda tirikoob rasmiya oo muujinaya tirada khasaaraha ee ka dhashay dagaaladii xalay ilaa saaka la isku waabaraystay waxaase xogta aan helayna ay sheegayaan in dhaawacyo kala duwan oo isugu jirta askar iyo dad shacabo la geeyey goobaha caafimaadka ee magaaladaasi xaaladda laascaanood waxay tan iyo dabayaaqadii bishii hore ee diseembar ahayd mid si weyn xaaladdeedu ay cirka isugu sii shareyraysay iyadoo ciidamada somalilan lagu eedeeyey inay si bareera u xasuuqeen dad ra-id ah taas oo ka hor imaanaysa shuruucda islaamka iyo tan caalamiga ahba kiiskan ayaa hadda la xaqiijiyey si. inuu ka kacay dil xalay fiidkii loogu geystay bartamaha magaaladasi nin shacaba oo lagu magacaabi jiray maxamuud cali saadle kaasi oo ka mid ahaa dadka caanka ah ee deegaanka allaha u naxariista saadle ayaa sidoo kale ehel low ay ahaayeen ganacsade maxamed jabuutaawi caraale oo horey khilaaf uu ugu dhex maray isaga iyo maamulka somalilan dilka ninkaasi kadib ayaana la sheegay in dad fara badan oo shacaba ay hubka la soo baxeen kuwaasoo ku qasbay inay xiraan wadooyinka muhiimka isla markaana u dhacay xerihii milateri ee ciidamada somalilan ay kulahaayeen darafyada magaalada laascaanood waxaa adag in la helo xogta rasmiga ah ee deegaanka maadaama shantii cishey ugu dambeysay ay xukuumadda somalilan si qasaba u jartay qeybo badan oo kamid a adeega isgaarsiinta internet-ka iyo korontada magaaladaasi dilka marxuumka xalay loo geysta kadib ayaa dagaal ballaaran uo ka qarxay magaaladaasi taasi oo sabab u noqotay in xoog looga saaro xerihii ay ku sugnaayeen ciidamada somalilan magaalada laascaanood dhinaca kale wasiirre ka tirsan xukuumadda somalilan oo xallinta xiisadan u joogay magaaladaasi ayaa ku guuldaraystay waawaantii ugu dambeysay ee ay wadeen waxaa la xaqiijiyey in wafdiga wasiirada ay xalay ku hoydeen xerda gooja cadde ee waqooyi baray magaalada laascaanood halkaas oo la sheegay inay tahay saldhiggii ugu dambeysay ee ciidamada somalilan ay kaga sugan yihiin magaalada laascaanood waxaana ilaa xalay saraakiisha somalilan iyo wafdiga wasiirradaa usocday wadaxaajoodi ku saabsan xaaladda cakiran ee magaalada laascaanood dhinaca kale xildhibaan cabdi qawdhan warsame oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa facebook ku yidri allah ayoaa mahad oo dhan usugnaatay shahiid maxamuud cali saadle dhiiggiisu wuxuu waraabiyey xididkii gobanimada xaq baad u diriraysaan weliba idinkoo ciroole iyo caamaba ku ababiyey guushana waa bilow wayna soconaysaa cidanka alle midnimo midnimo ayaaioo balana laga soo bilaabo labada kun yo tobankii waxaa soo xoogeysanayay dalalka shaksiyaadka degan magaaladaasi kuwaas oo ay geysanayaan dablay alla aqoonsan madaxweynaha somalilan oo dhowaan ka hadlayay magaalada hargeysana wuxuu sheegay in ay jiraan shaksiyaad ay ku tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen dalalkii magaaladaasi kuwaasuu ku eedeeyey inay qeybtood ka tirsan yihiin al-shabaab sanadkii dhammaaday oo kaliya lix qof oo ah dad si weyn looga garanayo magaaladaasi ayaa la khaarijiyey ilaa haddana ma jirto cid loo qabtay qofkii ugu dambeeyey ee lagu dilay magaaladaasi wuxuu ahaa cadiftaax xadraawe kaasi oo ahaa nin dhalinyaraa oo haldoora sidoo kalena siyaasi ahaa dilkaas ayaa kiciyay dareenka shacabka magaaladaasi kaasi oo horseeday dibadbaxyo si nabada ku bilowday balse markii dambe isku bedelay kuwo dhimasho sababay kadib markii isku dhac uu dhex maray milatariga somalilan iyo dadka deegaanka ما كان فيسبوك ما حيس ما مها سياسة تاريخ دا يمد دا لدا حدا باكو صوبير وفلو صورة فيسبوك لايك دا لا لنسي وذاك صاحب دا موقع